laba xubnood ayaa u tartantay doorashada guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo kala ah Muuse Xaaji Maxamed iyo Aadan Siciid Warsame kadib markii xilkaasi uu iska casilay guddoomiyihii hore ee lagu magacaabo Guray Xaaji Cismaan oo muddo hayay xilkaasi. Doorashada oo ahayd mid gacantaaga waxaa 19 cod ku helay Muuse Xaaji Maxamed, halka Aadan Siciid Warsamena oo la tartamayay uu helay 6 cod oo kaliya. Sidaasina waxaa guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ku noqday Muuse Xaaji Maxamed. Guddoomiyaha cusub ee la doortay Muuse Xaaji oo hadalka qaatay ayaa sheegay in labada bilood ee sanadka ka hartay uu sameyn doono isbeddel la taaban karo. Waxaa raaci doona Aadan Siciid Warsame oo laga guuleystay, isagoo halkaa ka sheegay inuu raalli ku yahay in tartanka looga guuleystay. Think tank waa siyaasad, policy siyaasad bay leedahay, policy waxay leedahay military, policy waxay leedahay economy. Marka economy-da, maadaama aan economist-a ahaan, economy soo bartay, aan weligeyna ku shaqaynayo dhaqaale iyo sida lacag loo raadiyo aan aqaano. Marka waddanka inaan u sarifno, aan jihadaan development-ga oo xoolaheena iyo beeraheena iyo baddeena in aan xoogga saaro, iyo mining-ka inaan shuruuc sameynana, waa Siciid iyo Diinaar iyo Muuse waan ka wada hadalnay shuruuc adag oo dadka kala saarayso oo kala reebayso waxoodana u qaybinayso inaan sameyno. Tan labaad, foundation-ka labada bil soo socoto oo October waaba dhammaatay, November iyo December waxaan ku dadaaleynaa inaan u sameyno golo loogu talagalay inay shaqeyso 500 oo sano iyo wix ka badan oo nalaga dhaxlo, waxaan timirta abuurno jiilka naga dambeeya inuu naga dhaxlo. Taasna waan ku dadaaleynaa insha Allah. Marka warkii waa igu dheeraaday xoogaa, warka badan waa igu jiray, laakiin intaas ayaa commitment-a noo ah sanadkan labada bil ka dhameyn institution-ka inaan foundation-kiisa dhameyno, wixii ka dambeeyana sanadka dambena inaan qaadano plan, plankaasna in aan la wadaagi doono. Intaas ayaan ballan qaadaa. Waxaan ballanaynayaa Muuse ku guuleystay doorashada tan, aana rajaynayna si u guuleystay inuu wax noogu tari doono. Muuse waa ku soo dhaweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa kula joogaynaa, ana garab naga dhigo, hana dhaafin, hana dad nagu orodid inaan ku sii dadaa. Waxa weeyaan horta sidii raggii horeba u sheegeen, ururkan iyo aasaaskiisa muddo ayuu soo socday, ragga ka soo shaqeeyana waa fadhiyaan. Aasaaskiisii wuxuu shaqo soo qabtayna waa recorded, maaha shaqa inta la qabtay laga tegay, maaha wax record la waa, wax taariikh la waa. Contribution-ka aan sameynana waxaanu jecelnahay ummaddu inay nala qiimeyso. Xubno ka mid ah xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo ugu horeeyo guddoomiye ku xigeenka xaruntaasi Qorsheel ayaa dhankiisa dardaaranada ugu jeediyey. Waxaana raaci doona qaar ka mid ah xubnaha xaruntaasi. Xarunta halkaa lagu shaqeynaya anagu waxaanu garanay mu'ayid iyo mucaarad wax u dhexeeya. Qof walba oo Soomaaliyeed haddii loo bato dowlad, xataa haddii loo tiriyo siyaasiinta, markaa intii ka degtay iyo inta koreysay, kunba ka soo qaad, inta kale maxay qabanayaan? Markaa waxaanu tusnay inay noqoto waddanka xaq baa lagu leeyahay. Nin la magacaabay lahaanshaha dalka isagu ma laha, nin isagu laftigiisa cod ku helay ma laha. Aan inaguna fikradeenna aan u dhiibno dalkana, aan dhinac aan garab istaagno, taas ay ahayd wadda muhiimaddu. Xaruntan waa xarun loogu adeego mujtamac, waa xarun ka shaqeyso danaha iyo maslaxadda dadka Soomaaliyeed. Wax badan xataa riskiga loo qaataa mararka qaarkood, maaha inaan ammaantamayno, laakiin runtii waxaa markhaati ka ah shacabka Soomaaliyeed. Waxa aan hadda anaga haysano oo aan runtii ku meel marno waxa waaye kreditka ama sumcadda aan bulshada dhexdeeda ku leenahay. Shaqo kasta oo qabanno dadku way nagu ammaanaan, wayna dalbaan. Hadda waxaa la dalbayay doodihii ugu dambeeyey oo aan qabanay, oo aan musharaxiintu qabanaynay, meel kastoo istaagna waxaan leeyahay war barnaamijka maxaa u joojiseen, maxaa u sii wadi weyseen, jawaab uma hayno. Laakiin insha Allah haddii leedahay guddoomiye ku-xigeenka, waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub iyo guddoomi ku-xigeenka, waxaan ka rajaynaynaa inay bahasha dardar cusub geliyaan oo ay adeegii ummadda loo hayay la sii labalaabo. Waxaa muhiima runtii waddankan
dadku waxay yiraahdeen qurbajoog iyo qaranjoog laakiin hadda dadkeena u badan oo qaranjoogga ah waxaad moodaa xoogaa dhalinyarada iyo waxba ka qabnaa laakiin muhiimaddu waxa weeye waddankii in laga shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa insha allahu muuse waa kaa faa'iidaysanaynaa haddii adigana ilaahay kuga asturo adigii saciid qorsheel iyo xubnaha kale oo shaqaynaya ururkaanu hadda madaxweynena mar haddiina soomaali ka raadinaynin xildhibaanna ka raadinaynin way idinla shaqaynaynaa xarunta tala soo jeedinta soomaaliyeed ayaa ballan qaaday in dib ay u soo celin doonto doodihii iyo sidoo kale barnaamijyadii looga barnaa oo ay kaga hadlayeen siyaasadda iyo guud ahaanba xaaladaha ka jira dalka waxayna sheegeen in toddobaadka ugu horreeya ay ka hadli doonaan ciidamo dhowaan la filayo in lagu soo kordhiyo soomaaliya maxamed cabdixasan goobjoog muqdisho